Guddiga iskaashatooyinka degmada Jawhar ayaa maanta doortay gudoomiyaha iskaashatooyinka degmada Jawhar, waxaana xilka gudoomiyaha iskaashatooyinka degmada Jawhar u tartamayay Cabdikariin Axmed Tifow iyo Cumar Cabdulaahi Daymisan xilka gudoomiyaha iskaashatooyinka degmada Jawhar. Waxaana kasoo qayb galay iskaashatooyinka beeraleyda degmada Jawhar, waxaana cod gacantaag ah ku guuleystay Cabdikariin Axmed Tifow. Waxa uuna helay 29 cod, halka kalena Cumar Cabdulaahi Daymisan loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka iskaashatooyinka degmada Jawhar. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka iskaashatooyinka degmada Jawhar Cumar Cabdulaahi Daymisan iyo gudoomiyaha iskaashatooyinka degmada Jawhar Cabdikariin Axmed Tifow. bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu ah Cumar Cabdulaahi Xaaji. Alxamdulilah, waxay u dhacday sida doorashadan sida qurxan oo maaragtay aan ku qanacsanahay, sababtoo ah taasna waxaan uga gudbaynaa nabadgelyo ammaano ninka walaalkay ah maaragtay maanta qabtayna xubinta oo gudoomiyenimada qabtayna waa ku qanacsanahay anigu ku qanacsan gudoomiyenimada aan ku qanacsan ku-xigeennimadana ku qanacsan meeshaan ugu baxay wabillahi tawfiiq. waana shaqayn doonaa ilaah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لكن وحين شجع وكل يسيد الله يدور تي أنا وش قيد دون ناس سكر كعيل يولد أنا وش قيد هلا هم إيش فقدنا وحاول كل يترك قدومي الله دور تي قدومي هذه الله دور تي كل جسم شقيق روح أنت أسكاش توين كسيد أنا كر كعيل الله دور تي أنا الله شقيق ولك بدنا أصوصا إن شاء الله تعالى markuu soo idlaaday doorashada ayaa waxaa natiijada sheegay gudoomiye ku-xigeenka iskaashatooyinka beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe. intii doorashada iskaashatooyinka gudoomiyaha iskaashatada waxaa kasoo qayb galay 31 xubnood ay kasoo qayb gashay. waxaa maya tiri